badiba kuwa isjecel hadiyada ay islaafsadaan meelo qurux badanna way u dalxiistagaan hase ahaatee intii uu jiray xiriirkeennu meel loo dalxiistago ma aynan aadin wax hadiyad ahna isma aynan dhaafsiisan talow ma bakhaylnimo dhankeenna abaa mise jacaylkeenna ayaana waxba ka jirin labadan midna ma aha balse hal qarsooni ayaa jirta hadiyad isdhaafsigu iyo u dalxiistagidda meelaha qurxoon jacaylku waa aynu isqaamiyaan sidee isug horta ugu horreyn kama hadlayo labada guriga wada leh ama isu mihirsan waxaan ka hadlayaa labada haasaawa wadaagga ah ee aan weli isla guurgelin marka si joogta ah isbuuc ama bil laysu dalxiis geeyo hadiyadana laysu dhaafsado waxaa dhashaa dareen karaahid ah labada qof kuu doona ha ahaadee waxaa ku abuurma shaki ah in hadiyadahan awgood ay u wada joogaan oo aanay wax kale u wada socon macnaha wiilka ama gabadha ayaa aaminaya in sababta jeceylkooduba ay tahay hadiyadahan haddii hal mar aysan isa siin hadiyadihii ay la qabsadeen shaki kale ayaa imaanaya oo gabadha ama wiilka ayaa aaminaya in ay kala furfurasho iyo kala tegid soo socoto si kale in burburka xiriirkoodu soo socdo taasi sababteeduna ay tahay hadiyadihii iyo wixii la isla bartay oo la iska waayay qofka aad jeceshahay ha barin hadiyad siinta joogtada si aydan ugu kala tegin maalinta aad wax isla weydaan